Я Марко, какво да президентът ни задават? Фархат е Куват и Фархат е Лават, е да стулка. Марко, какво да сега, сега ще нарад, Араб кафа е да стулка. Марко, какво да гудомияха, кораха шаабка, Bahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharciga qodobka koowaad laga bilaabo markuu madaxweynuhu soo sharcigan waxaa si rasmi ah loo ogolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal marka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku soo sharcigan waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Thank you.